Soomaalay lagu shirqool qabyaalada baastarteed shisheeye shan qaaradood intuu ku kala qoqobay dhexdeeda khilaaf ku biir haddana qayla dhaandiriyo qalqaaliga caalamka iyo qaswadayaal kugu tilmaan adduunka lagaa qaliyey qaxoonti halkaad ku tahay ilqoodha lagaala socoy bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta waxaan idiin wadaa maanse magaceeda la yidhahdo qayla dhaan maansadunoo ku saabsan waxa la yidhaahdo qabyaaladda qabyaaladdu horta waa wax dee waa qabyaalabaaba la yidho wuu iska yaallaayo wax naga dhamaanaya maaha laakiin dee berigii hore way yara asturnaydoo fiin ahaan baynu xidhnayn baasha mana muuqan jirin oo marmar iyo dhif baa la arki jiray qof qoftee shaarka furto oo ay halkaa ka yara bidhaanto go' shaala baynu hagoognay imanka inta go'ii shaalka haba la tuuray ayaa fiinadii waxaan ku yidhi lagu wada soconayaa deednana waddooyinka iyo laamiga ayaa fiino lagu wada maraya mana wanaagsana dee baasho horta go'ayni shaalka habay ku qurux badnayd bay la tahay aniga inu hagoognayn fiinadiina hoosta haydin ka xidhnaato laakiin go'i shaalka habay ku qurux badnayd markaa maansadan waxay tidhi Soomaalay qaaya daran intuu kulahaa qaryaan haddaad tahay beel qab weyn nimaan kuu qabin ogow inuu qolqolkaaga yaal intee qodaxdiisa iyo qabiil la isugu hanjabo qaayiman lagu lahaa qur-aanka alliya sunnaa wadaadadu qeexayaan miyaa la khilaafayaa murtidu sidi qabax miyaa talena waa quusu daamiyuu marayaa qaraar tan iyo qaabiil masayr markuu galay qaalibow bulshada lagu qiimayaa miyaanay wax qaadanin qalbigu malaxaamad baa halkay ka qalloocanta bal yaab iyo waaqisee dadkayga isquudaya maxay isku qoomayaan sankaagoo kaa qurmaa ilaan qalitaan ma galo adhina qulux kama ilbaxo af noolina quusan waa qabyaaladii waa dhunkaal sun iyo waabay qadhaadh ka daran qallacada maskiyo qodaxda oo lagu mergado fin iyo waa booqarsoon marbay qaran kala dishaa marbay beel kala qubtaa marbay gacal kala qashaa qaraabada kala gurtaa waxay qunu sii fidaba ninkay labadiisa qoys u kala qaadaa dabkoo walaalaha qaaliga marbay kala qaybisaa markay qoon maagan tahay fidmay qaban qaabisaa dab iyo qiiq bay shidaa indhiig la qubiyo dagaal qas iyo cudur iyo colaad qax iyo silic lagu mutiyo khilaaf beermay dhashaa dhalaankay qada tirtaa hooyada qiiray baddaa hablaha qalanjooyinka qasaaray kala kulmaan ragguna kala qaalisana waxay kolba quudataa halyeyga u qiimo roon aaniya mahadhiya qisaas qarniye la ysdaba socdiyo tidmiya weji qalafsanaan la kala qaaday fashaa afkoo la yskala qosliyo xumaan la ysugu qarabsado uurkii qalbigay dhashaa waxay qurmisaa jiree waxay qurxisaa ma jiro qardaa laga xoogsadaa wanaag iyo qaaya ma leh sharkay la qaraabataa balaayana waa ka qayb Soomaalay lagu shirqool qabyaalada baastarteed shisheeye shan qaaradood intuu ku kala qoqobay dhexdeeda khilaaf ku biir markuu qoonsaday haddana inaad qormo kala fadhido qolana kala sheegataan intuu qashar iyo rasaas bilaash kuugu qaybiyo hub kugu caawiyey khatara isugu kaa dhiib qoryaa dhibaatana kuu qorshiyey markaa isqadhaabateen isqalatee kala firdheen qaraabo dadkii ahaa haddana qayla dhaandiriyo qalqaaliga caalamka iyo qaswadayaal kugu tilmaan adduunka lagaa qaliyey qaxoonti halkaad ku tahay ilqoodha lagaala socoy dhul qaniya adoo ku nool intuu ku qaldoo ku yidhi waxbaan kuu qabanayaa ha loo qaadhaama yidhi khayraadkaagii dhammiyey hiddii qumanaasadhii qaamuuskaagii wacnaa qaynuunkaagii saxnaa waxaad qoomiye jirtiyo quruun ku ahayd milgeli qubyo kaa kala dhantaal kuu quusi kun baahiyood qadoodiga maanta jira wataaqiil looga dhigay xilqaadaa eed ka qaad markuu arkay qaawanaan inaydan qaydba sidan qowlkaygiiyo raac ku yidhi qiblada aan kuu tujiyo dhaliya qalab lagu ambado qaraami lagaaga daar qiyaamana kuu horseed haddaba qaxarkiiyo bulshooy si qulubkiyo looga baxo dulliga idin kala qoqobay haddaad leedahay quluub kaliya maan kuu bad qaba mar qura isu soo durkoo waxaa ku qortaan qalbiga qabiil qaran baa ka weyn maansada hortaynahaasay ahayd hornimo yaho baasha kolleyba fiinadeeni nagu celiya baan leeyahay haddii qabyaalada laga maarmi waayo fiin ahaanteenni aynu xidhanno hala joojiyo bahashan dee la isu qaawinayo waa waali weeyaan intaasaan kusoo gabagabaynayaa maanta haddii lahaydmo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu